wixii ka dhacay 22-kii August ee Baarlamaan sanaa ee idin sheegay dastuurka dalka iyo ka maamulkaba ninkii shalay sidaa lahaa maanta waa kan leh ee doorashooyin dalku ha galo ee muxuu ahaayay doorasho cod iyo xor ha la helo dastuurka ha la dhammaystiro ee muxuu ahaayay dowlad wanaag ka hadlaya waxay xasuusay taasi arrintaas waxay xasuusay gabay alla naxariistay qabaan buu lahaan yidhi ya sunne kama ansaxo nimuu ka tegay faradkii saaraaye haddii faradkii ku saaraa uu kaa tago kii weynaaba aad dar yeeli weydo sunna laga aqbali maayo marmar waxaa fiican qofku inuu isdhegaysto waxa uu ku hadlahayo hadalkiisa way fiican tahay inaad adi keligaa adigoo inaad dib isugu noqoto isdhegaysato waxaa weeye oon rabaa inaan bulshada Jubbaland la wadaago shacabka Jubbaland doorashadii hadda ahayd waxaa la geliyey kaar qabiil baa la geliyey kaar qabiil baa la isticmaalay kaarka qabiilka waxaad moodaa inuu u shaqeeyey madaxweynaha 7 sano ziyaada joogay oo colaad ah xasan nasiib darra waxay xasuusay waagii USC ay dagaalka gelisay dhalinyarada oo SNM dagaalka gelisay dhalinyarada oo SDV dagaal gelisay iyo SBM dhalinyaradii la dagaal geliyay qoryaha loo dhiibay ma aysan lahayn exit strategy plan B see looga qaadayaa qoryahaas lagama wada hadlin maanta waxaynu maraynaa 28 sano ka bacdi in haddana dad mas-uul ah oo xil waaweyn dalka u haya oo rajo ka qaba siyaasadeed inay haddana kaar qabiila isticmaalaan oo isugu dhiibaan dadkii incitement oo yidhaahdaan muxuu ahay reebel baa nagu soo duulahaya yaa iska dhicina reebel waxay ahayd in laga waayntoobo oo da'yarteenna aan la tusin cunfi iyo wax iska dhicin dambe haddii qofku uu u haysto baabuurta agtaalla ee tignikada cabdibile loo yaqaan ee dashikuu saaran yahay iyo wiilasha saaran ay u noqoto waxaynu dhihi jirnay ninka ogbadan hortaa u hanaaqa waxa weeye nasiib darro ayay inagu tahay 7 sano ka bacdi 2020 baan marayna waxaan 2013 iyo 2015ba ogolaanay in aan lala tartamin oo sida hadda uu madaxweyne axmed u sameeyey fik muxuu ahaayey candidates niman aan waxba ka jirin iyo waxa ka jirin feega ayuu intaana u sameeyey waaga annaga raalli uga ahayn laakiin 2019 raalli kama noqonayno waxaad ogaataan sida keliya oo wax ku hirgeli karaan oo aynu hore uga socon karno waa sarreynta sharciga sharciga sharreyntiisuna qofkay ka bilaabataa iyo guriga haddaad adigu markaa gacmahaaga ku ilaalin waxaad noqonaysaa kuwa South Africa oo kale oo gacmahooda cadaaladda ku raadsanaya oo guryaha dadka gubaya waxa weeye maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in lagu soo noqdo Soomaaliya 28 sano maxaa inooga maqan oo waddankeenna lagu haystaa iyo xuduuddeenni amni darro iyo waad iskhilaafsan tihiin heshiis ma tihiin iyo amni ma tihiin baa dalkeenna lagu haystaa war qoodhiin iyo heridan waxaan ku fakari weynay war nabadiidkana amaan la heshiinna amaan iska saarno innagoo inaga dhashay isagii ajnabiga la jooga dowladaha shisheeye innagu aan waxbari jirnay ee amisom inoo ahna innagu waxbari jirnay ardadeenni ahaan jirina aan iraahna waa mahadsan tihiin waa isku filanaa intaa kadib nabadgelyo sina hore ugu socono oo baddeenni iyo dhulkeenni muxuu ahay 30 sano baylahada ah ee aan furanayn aynu furanno oo kastamkeenna xuduuddeenna u xidhan weyne sideeda yaa mas-uul ka ah muxuu ahay xuduudaha iyo badda iyo cirka dowladda dhaxa ka ah shacabka maaha maamul goboleed wax laga weydiin mayo yaydani ugu jirtaa dad badan baa soomaaliyeed baad maanta arkaysaa oo aan rabin dowladda dhexe lugaha inay isku taagto oo xoog yeelato yaydani ugu jirtaa in ay dowladda lugaha isku taagi weydo xoog yeelan weydo waxay ugu jirtaa kuwa boolida ku nool ee dadka xoolahooda haysta kuwa waxa dadka ka dhaxeeya weli haysta kuwa kursiga ku jooga 4.5 beenan u qalmin oo walaalkiisa la jooga aqoon leh oo dalka iyo dadka aan fahmi lahaa ee ka soo horreeya kuwa warloodhada ah oo aan doonayba nabad iyo deganaanshaba kuwa ganacsatada oo ku nahay haaraanta kuwaas oo dhan kuwa diidaya dembiga in lagu soo oogo
kuwa diidaya dembiga ay galeen in lagu soo oogo kuwaas ayaa doonaya in aan dalku uusan dib uusan u degin uusan u yelimin. Waxaan rabaa inaan aan ku soo koobo inaan ku soo koobo waxaan doonayaa in maantayto waxa iigu muhiimsan oo na suukin yaray uu yahay Soomaaliya way guulaysanaysaa. Soomaaliya markay guulaystana taariikh baa la qorayaa. Nin walbana taariikhda waxaa ka dhaxlaya ilmihiisa, kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Hayse, waa taqaanaan wasiir hore oo 3 wasaarad isku hayay baan ahay. Waxaan ahay oo kale guddoomiyaha muxuu ahay dow yagleelada dimuqraadiyada oo loo yaqaano JDRC, Jubaland Democracy Restoration Committee, oo la yagleelay Juun 2018 Tawfiiq Hotel. Waxaa la rabaa markaa oon maanta idinku yeeray waxa weeye doorashadii aan u istaagay 2 sano ku dhowaad ka hor sideedii bay u taagantahay oon musharax u ahay. Musharax baan ahay, horaan u soconaynaa, kambeynkuna wuu soconayaa ilaa la helo oo la gaadho doorasho daahfuran, xor ah, xalaal ah. Kuma qancayno wax ka yar inay intaa dhacaan. Anigu in aniga iyo rag iska reer guuli, anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego waayo aragnimo ballaaranna waan leeyahay, aqoon ballaaranna waan u leeyahay. Caalamka meenaana ka shaqeyn lama arko, international community, dowladda dhexe, aniga wasiirka dhowrka wasaarad ka ahaa, kaashan la sare ciidanka dowladdii hore ka gaaray, Maraykan iyo Ruush wax ku bartay. Waxa weeye maanta waxaan diyaar u ahay dadkayga 15-ka degmo ah ka kooban gacmaha inaan isu geliyo, inaan ka gudubno reer walba ayna qabsanaya iyo reer walba halkan haysta. Waxaan rabaa inaad fahamtaan maamul goboleedku maaha adiga oo maxay maamulka inaad u dhalatay gaalka ay joog, waa inaad awood u yeelataa inaad Jubaland aad doorasho ka geli karto oo lagaa rabo keliya guri aad degan tahay iyo gaaska aad bixiso iyo telefoonka aad bixiso iyo iskuulka aad dhigatay meesha ka shaqeyso. Maaha inaynu isku xujeenno caalamka la iskuma xujoo yaad u dhalatay lama yiraahdo. Xageed degan tahay baa la xageed ka shaqeysaa? Waa inaynu ka gudubnaa qabiilka lagu leeyahay reer galmudug baa tahay orod galmudug aadoo doorasho ka gal galmudug ma jiraan adduunka baxaas. Waxa weeye fikirkan xun ee qabiilka ku salaysan waa inaynu ka gudubnaa. Waxaan rabaa arrinta guulguulka inaan wax ka idhaahdo. Maanta tole guulguul iyo muxuu ahaayey iyo tahdiid, waxaan u malaynayaa inuusan ahayn munaasib. Waxaan u malaynayaa sulux iyo waxaa ka fiican inaynu wanaag iyo nabad ka hadalno. Madaxweynayaasha meesha jooga waxay u siman yihiin xuquuqda. Haddii doorasho fiican dhacdo meesha laisugu yimaadana waa hawraadsan, haddii kalena waan kaa tikninka badanahay, meel lama geynayso cidna. Caalamkana waxaa ka shaqeeya shuruuc, nin walbana focal waxaan ku haynaa muxuu ahaayey toosh weyn baan ku haynaa ciddii isku dayda inay dhibaato cid kale u geysato. Waxaan rabaa inaan kabtayadii raaciyo oo ah inaan saaxiib nahay oo maamul ka tirsan madaxdooda ka mid ah yaa Juun igu yidhi waa idin dhacaynaa, maxaa isula goynaysaan, waa idin dhacaynaa doorashada. Marka uu igu soo celiyo wuxuu yidhi wasiir 1-0 waan idin dirnay, iska dulqaato, 4 sano wax badan ma ahane, muxuu ahay berri baad gelaysaan doorashee. Waxaan ku yidhi waa sax, laakiin waxaad xasuusay baan ku yidhi waagii ramuduga wax lagu qabsaday dhihi jireen ramudugu muxuu ahay gabdhaha beenna kusoo xerageli runna ku dhaq, laakiin anugu waxaan u bedelaa quarantine xoogna kusoo xerageli, kadibna waan iyo nabad raadi iyo aqoonsi raadi oo muxuu ahay Jubaland u raadi. Waxa weeye annagu mar waxa weeye muumin god laba gool lagama wada qanino 2013 iyo 2015 ba waa idin dulqaadanay, laakiin 2019 idinma dulqaadanayno. Marka waa iska kiin bareejeynaynaa, markaan idin bareejeynana waxaa la yaab noqono goolkiibarku cidda uu goolkiibarku u fiican yahay ilaa rigoora la dhigayaa ciddaas ha guulaysato. Marka hadaa idinku laga qaadan waa idin ogolahay.